kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan. Halkani waa Grad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo muujinaysa khilaaf xooggan oo kala dhexeeya madaxweynaha dalka Jabuuti iyo xogo dheeraad ah oo laga helay safarka uu ku aaday dalka Turkiga; Xasan Cali Qeyre Raysal wasaarihii hore ee Soomaaliya oo bannaanka ka istaagay qorshaha ay wadaan mucaaridku xilli xubno ka tirsan midowga murashaxiintu ay horay u taageereen Raysal wasaare Roble; madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed lafta gareen oo ku guuldareystay qorshe la xiriira doorashooyinka oo uu u tagay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland; Soomaaliland oo masaafurisay Raysal wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte shuruudna ku xirtay in uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa; iyo dowladda Jarmalka oo malaayiin doolar ugu deeqday waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal. Halkani waa Grad TV. Xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan. Haddii aynu isxasuusino qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxaysta guda iyo dibadba inay si degdeg ah u caawiyaan dadkaasi dhibaatadu saameysay. Aynu ku bilownay sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka duulay garoomka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho si uu u gaaro dalka Turkiga oo kaga qayb galayo shirkii saddexaad oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo waddamada qaaradda Afrika, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana geesa kala qaaday tallaabo bannaanka u soo saadhay khilaafka shaqsi ahaaneed ee kala dhexeeya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka gadaal markii uu si kadisa uga haray diyaaradda ku sii hakanaysay dalka Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday inuu raaco diyaaradda Turkish Airlines oo uu horay u sii qorshaystay, taasi oo duulimaad toosa ku tagta magaalada Istanbul kadib markii uu ka warhelay in diyaaraddu ay muddo 45 daqiiqo ku sii hakanayso garoomka diyuuradaha ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu soo qalab qaatay airportka waxa uu ka warhelay in diyaaradda Turkish Airlines ay ku sii hakanayso madaarka caalamiga ah ee dalka Jabuuti, isagoo intaasi kadib ku amray howlwadeennada madaxtooyada in ay baajiyaan safarka ay ku raacayaan diyaaraddaasi Turkish Airlines. Tallaabadaasi ayaana daaha ka rogtay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu khilaaf shaqsi ahaaneed kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ka baxsan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo haatan isku wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo ayaana intaasi kadib waxa uu garoomka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo sii maraysa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo saqda dhexe ay diyaarad kale uga qaadi doonto dalka Turkiga si uu u gaaro halkaasi. Marka loo eego labada duulimaad ee madaxweyne Farmaajo, midna uu ka haray midna uu raacay, isagoo weliba tan hore sii qorshaystay, diyaaradda Turkish Airlines waxa ay ku tagaysay saacado kooban dalka Turkiga, hase yeeshee diyaaradda Ethiopian Airlines waxay madaxweynaha dhigaysaa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay ka qaadi doonto goor dambe diyaarad kale oo ku sii jeeda Turkiga. Ethiopia oo horay ula soo wadaagtay Soomaaliya cadaawad xun ayaa ahayd saaxiibka koowaad ee dalkeenna
tan iyo markii uu hoggaanka dalka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dad badan iyada oo ay hoos u dhacday xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Djibouti, isla markaana dhowaan halkaasi uu shir uga qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo magaalada Djibouti ka amaanay doorka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo isaguna ka hadlayay shirka macadka Heritage ee lagu qabtay dalka Djibouti, waxa uu sheegay in madmadow yar oo mar soo kala dhex galay labada dowladood la dhammeeyey, isla markaana xiriirkoodu haatan ku soo laabtay sidii hore ee ahayd walaaltinimada iyo daris wanaagga labada jamhuuriyadood. Waxaana mas-uuliyiinta dalka Djibouti iyo wafdiga Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ugu sarreeyay ee ku sugnaa maalmihii u dambeeyay dalka Djibouti ahaayeen kuwa wada qaatay waqti aad u farxad badan, iyadoo laga dareemayay sida uu wanaagsan yahay xiriirka labada waddan. Waxaana tallaabadani ay noqotay mid ay dad badani isweydiinayaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu diiday xitaa in uu ku sii hakado garoomka Djibouti. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeeyaa in danaha shaqsiga ah uu uga faa'iidaysto arrimaha diblomaasiyadda ee dalka, iyadoo kol hore la isku maqiiqay xumaynta xiriirka Djibouti oo kol dambe dib loo hagaajiyey. Dhinaca kale, haddii aynu tallaabadaasi halka kaga baxno, isla markaana aynu ku soo laabanno safarka uu madaxweyne Farmaajo ugu baxay dalka Turkiga, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu kaga qayb galayaa dalka Turkiga shirkani saddexaad ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo waddamada qaaradda Afrika, kaasi oo arrimo badan diiradda lagu saari doono. Shirweynaha madashani oo socon doona muddada u dhexaysa 17 ilaa 18 bishani ayaa waxaa madaxda dalalka ku bahoobay madashani ururka Midowga Afrika. Maalgashadayaasha iyo qubaradu waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadidda iskaashiga amniga, socdaalka ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaana ku soo bandhigi doona halkaasi aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi iyo diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee marti gelinaysa shirka madashani, waxay kulamo duceedyo la yeelan doonaan mas-uuliyiin kale. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay udub dhexaad u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo waddamada qaaradda Afrika, taasi oo ay tilmaan u tahay in caasimadda Muqdisho laga hirgeliyay dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay caalamka. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisani uu ku soo aadayaa xilli xaalad xasaasiya ay ka taagan tahay Soomaaliya, isla markaana aan la isku waafaqsanayn hannaanka doorashooyinka dib u dhacay ee waddanka. Waxaana madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, weliba si qaas ah iyo mas-uuliyiin ka socota dalka Qatar, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira doorashooyinka. Waxaana kulanku sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli dowladaha Turkiga iyo Qatar ay wadaan qorshe ay xubno ka tirsan mucaaridka Soomaaliya kula heshiisiinayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si ay uga daayaan carqaladaynta, isla markaana ay dhaqaale ugu badashaan hankooda siyaasadeed ee ay ku doonayaan kursiga ugu sarreeya waddanka. Waxaana labada waddan ee Turkiga iyo Qatar oo si dhow iyagu xulufo ay ka shaqaynayaan dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isku fahmeen dhanka siyaasadda. Waa tahay saaxiibayaal, wararka ayaynu ku sii siqaynaaya golaha midowga murashaxiinta madaxweynaha ee ay ku midaysan yihiin xubno miisaan culus iyo xubno kale ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo kala dhex galay kala shaki
iyo kala aragtii duwanaansho ku aadan xaaladda doorashooyinka ee waddanka. Murashaxiinta qaar oo Muqdisho kulamaa ku yeeshay ayaa isku raacay in la qaadaco doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, sidoo kalena la cilaamiyo shirweyne wadatashi ah oo lagu dhisayo golo badbaado qaran loogu magacdaray. Sidaan xogta ku helnay go'aanka ka soo baxay midowga murashaxiinta ayaa ah mid aysan isku wada raacsanayn, haddana murashaxiinta qaar ay door bideen inay ka aamusaan si aan loo arag kala jabka golahaasi ku yimid, waxaana golahani haatan bannaanka ka istaagay qaar ka mid a murashaxiintii ugu saameynta badnaa ee ku jiray, kuwaasi oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kayre ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xasan Cali Kayre ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaan qayb ka ahayn shirarkii ka socday magaalada Muqdisho maadaama uu dalka ka maqnaa, waxaana la tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeedo go'aamadii soo baxay. Xasan Cali Kayre ayaa markii shirarkani ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho iskaga baxay dalka, aadayna waddanka Turkiga si uusan uga qayb gelin kulamadaasi loona dareemin inuu ka soo horjeedo. Tusaale ahaan, haddii uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaa qasab ku ah inuu ka qayb galo shirarka kana dhiibto afkaartiisa siyaasadeed, hase yeeshee waxa uu ku madax qarsaday dalka Turkiga si uusanba uga muuqan goobta ay ka dhacayaan shirarkaasi. Waxaana xubna aad ugu dhow Xasan Cali Kayre oo qayb ka ah ololihiisa doorashada ay u sheegeen warbaahinta in Xasan Cali Kayre uu haatan ku soo laabtay magaalada Muqdisho uu si cad u diiday inuu qayb ka noqdo ajandayaasha ay dejiyeen mucaaridka islamarkaana looga soo horjeedo hannaanka doorashooyinka waddanka. Xasan Cali Kayre ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in doorashooyinka oo muddo dheer dib u dhacay haatan la joogo waqtigii la geli lahaa, isla markaana ay doonayaan in ay ku kala sad qaadaan dhammaanba murashaxiinta ahamiga kale kursiga ugu sarreeya waddanka. Xasan Cali Kayre oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isla markaana si weyn loo soo dhaweeyey ayaa sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inay suuragal tahay inuu la hadlo warbaahinta jeediyana hadal la xiriira hannaanka doorashooyinka ee waddanka. Guddoomiyihii midowga murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Sahamila Qaran ayaa taageeray hannaanka doorashooyinka ee waddanka, kana soo horjeestay tallaabooyinka ay xubnaha kale ku dhisayaan gole barbar socda dowladda oo waddanka ka qabanaya doorasho. Golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa waxaa ku sii nagaan doona xubno aad u mayal adag, isla markaana ay adag tahay in la laaluusho ama laga dugo fikirka siyaasadeed ee aaminsan yihiin. Xubnahaasi waxaa ka mid a siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo haatan horboodaya qorshayaasha looga soo horjeedo hannaanka doorasho ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa tahay haatan haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ku gacan sayray qorshe uu la tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan magaaladaasi Kismaayo. Aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo loogana arrimiyo maamulka Jubbaland waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, kuwaasi oo ka wada hadlayay ajende uu u tagay Lafta Gareen magaalada Kismaayo oo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ee ka socda dalka. Kulankan ayaa daba socday mid ballaaran oo ay goob joog ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isla markaana looga hadlay arrimo badan oo la xiriira iskaashiga labadaasi maamul ee ka dhanka arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa dhacay kulan qaas ah oo saxaafadda iyo dad kaleba loo diiday. Wararka ka soo baxay kulankaasi ayaa se tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu ku gacan sayray qorshe uu waday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo looga soo dhiibay Filla Soomaaliya, kaasi uu la xiriira in xildhibaano lagu dooranayo magaalada Kismaayo uu Lafta Gareen geeyo shaqsiyaad gaara, isla markaana warrintaasi ugu tagay madaxweynaha Jubbaland.
madaxweynaha koonfur galbeed ayaa doonaya xil dhibaano ay leedahay beesha raxanweyn ee degta koonfur galbeed isla markaana lagu dooranayo magaalada Kismaayo inuu geeyo shaqasiyaad isagu u wato. hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland ayaa diiday arrinkaasi kuna gacan sayray in xil dhibaano ay fila Soomaaliya dabada ka riixaysa lagu doorto magaalada Kismaayo. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaan xiriir wanaagsan la lahayn madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu doonayaa in xildhibaanada lagu dooranayo deegaanada Jubbaland laga dhowro xubno muxaafido oo taageersan madaxweyne Farmaajo, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan doorashooyinkii uu ku qabtay magaalada Baydhabo laga keenay cabashooyin xooggan uu ku taamayo in la soo saaro xildhibaano dib u soo celiya madaxweyne Farmaajo 4 sano ee soo aadan. lafta garan ayaa sidoo kale kormeeray isagoo wehlinayo dhigiisa Jubbaland Axmed Madobe xafiiska cusub ee loo wareejinayo madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Koonfur Galbeed ayaa horay u gudagashay doorashada baarlamaanka, waxaana ay bilowday ilaa 11 xildhibaan walow kulaasta qaar la hakiyay, halka Jubbaland ay shaacisay 14 kursi oo dhowaan lagu dooranayo magaalo xeebeedka Kismaayo. waa tahay saaxiibayaal ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalin oo shalay lagu xiray madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa kadib markii lagu qabtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya oo uu sitay ayaa dib looga masaafuriyey deegaanada Soomaaliland. qaar ka mid ah ehelada Maxamed Cumar Carte Qaalin ayaa telefishinka horyaal waraysi ay siiyeen waxay ku sheegeen in dib loogu celiyay dalka Jabuuti kadib markii loo oggolaan waayey inuu Soomaaliland soo galo kuna yimaado baasaboor diblomaasiga ah ee Soomaaliya, isla markaana shuruud looga dhigay haddii uu dib ugu soo laabanayo Soomaaliland inuu soo qaato baasaboorka Soomaaliland. eheladu waxay sheegeen in markii lagu xiray Maxamed Cumar Carte Qaalin airportka magaalada Hargeysa in kadib la masaafuriyey diyaaradna loo saaray waddanka Jabuuti oo markii hore ka yimid, isla markaana shuruud looga dhigay inuu baasaboorka Soomaaliland ku soo galo waddanka. hogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee waddani ayaa cambaareeyey tallaabada Carte Soomaaliland lagaga saaray isagoo sharci darro ku tilmaamay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in dunida aysan ka jirin meel qofka muwaadinka ah dalkiisa laga masaafurinayo. qofku haddii uu dambi galo oo waddankiisa ka galo waxaa la geeyaa maxkamad waana la xukumaa si sharciga waddanka waafaqsan, ayuu sheegay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka waddani. Maxamed Cumar Carte Qaalin ayaa markii la qabtay ka yimid dalka Turkiga sida qoyskiisu ay sheegeen, waxaana la rajaynayaa inuu saacadaha soo socda dib ugu soo laabto madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa soona qaato baasaboorka Soomaaliland sida shuruudda looga dhigay. arrintani ayaa ah tallaabo ay Soomaaliland ku xakamaynayso galaangalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay diidan tahay in baasaboorka Soomaaliga ah ee dadka Soomaalilandba ay dalka uga dhoofaan in aan lagu soo gelin madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa. laakiinse arrintaasi dad badan ayaa aaminsan in ay tahay kaafiye kala dheeri, maadaama qofka Soomaaliland ka soo jeeda marka uu waddanka dibaddiisa aadayo qaadanayo baasaboorka Soomaaliya, iyaguna ay diideen in aan lagu soo geli karinba madaarka Hargeysa. hagaaga dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in 12 milyan oo yuuro ay ugu deeqday sanduuqa gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Jarmalka uu sanadkani gargaarka Soomaaliya ku bixiyey dhaqaale gaaraya 64 milyan oo yuuro. malaayiin dollar ayaa loogu talagalay lacagtani in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha si ay ula tacaalaan xaaladaha bini'aadanimo ee xilligani soo food saaray. sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga Soomaaliya iyo shacabkeeda, isla markaana ay kaalin muhiima ka ciyaari doonto sidii loo maarayn lahaa abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira waddanka. si wada jir ah ayaynu wax badan u gaari karnaa, waxaanan sii xoojinaynaa sidii aynu u yarayn lahayn
waxyeelada abaarta Jarmalku waxa uu ku faraxsan yahay inuu qayb ka yahay dadaalka lagu la tacaalayo abaaraha waxaana ka go'an in aanu la shaqeyno saaxiibadiisa iyo beesha caalamka si abaarta ka jirta waddanka oo kaliya si abaaraha ka jira waddanka wax looga qabto ayaa lagu sheegay warkani ka soo baxay safaaradda dowladda Jarmalka ayaa lagu sheegay warkani Jarmalka ee la xiriiray deeq-bixinta ku dhawaaqista taageeradani ayaa daba socotay lacag kale oo 7 milyan oo euro ah oo lagu talagalay hawlaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP lana siinayay Soomaaliya taageerada maaliyadeed ee Jarmalka ayaa waxay ku soo adeysaa xilli aad u xasaasi ah oo Soomaaliya ay la tacaalayso maaraynta abaaro hor leh kadib markii ay hoos u dhaceen roobabkii ka deelaha waddanka in ka badan 7.7 milyan oo Soomaaliya ayaa u baahan doona gargaar bini'aadamnimo sanada 2022 sida ay qaramada midoobay ku sheegtay warbixin ay ku qiyaastay abaaraha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee gayiga Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.